بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. ومضى الصباح الميلة تشوكتان با مالين تان شمعها وبركيسن إله سبحانه وتعالى وحويدي سنية. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم حيثما حللتم. إلهي سبحانه وتعالى وحين وكبر يا إنه جمع هذا بركة إذا إن السيء ساعة الإجابة وينك وادي إن وحن بحين يا إن أهمه سوق ترى حب إن حب ورن إيو إن فلنقين وش فلنقين ورأي عرقت ذي ده وش حق أهينه وحب بركة كواد إن وحن هل كان ومهد عليه يا رئيس الوزراء روبلي ورنتي كو قوليستي إنو صواف جاروه خلاف كي ويناء كدحي سياسيين تا جوغا مقدشو و إسوكو جرا مرشحين إيو دولد ماركا أهين تاسي وأهين رنتي لغو فرحو ومهيم دعضا وحوي وناكسان أو قيمة له إنتا ماركا قضية داكا قبحو وحانو قد بيا نمان كان مصور هذا دين مقدان oo dalka madaxda ka ah in hayta walaad ka dhaxaysa in khaasatan labada oday oo in kala xukuumada gobolka Jubaland iyo gobolka Puntland in iyo madaxweynaha maxaa ka dhaxeeya in Ahmed Madobe ka hormariya Ahmed Madobe saad ogtihiin wuxuu rabaa inuu kursiga Jubaland joogo in wax kasta haday dhacaan uu san meel u dhaqaaqin een 10 sano hadda maraya ee xoog buu ku joogaa een hadalladii uu isagu sheegay waxa kamid ahaa een meeshaan anoo meed wataanimi macnaheedu waxa weey meed umba kala bixi kara een wuxuu iska dhaadhiciyay inuu isagu leeyahay een gobolka Jubaland een entitled inuu yahay inuu san meel ka aadin ee waxa laga yaabaa ninkaasi inuu cid farta ku fiiqo yiraahdo waa dictator cid hadli karta ma jirto reer Jubaland waxaad ogtihiin madaxweynuhu farmaajo inuu kasoo jeedo isaguna beel ahaan labada nin labada gobol ay kala xukumaan inuu kasoo jeedo khaasatan gobolka Jubaland een qof hadli kara ma jiro qof siyaasadiisa mucaaradi kara ma jiro cid la tartami karta ma jirto een ninkii dhaqaaqa ama waa dhimanaya ama waa inuu cararaa ama waa xabsiga waa inuu galaa wax ka dhaxeeya ma jiraan bas soo qaadi kartid kalmad isaga ku saabsan marka qarkood kuwa yani dha ka faar qaba anaga noo soo gala social media sidii inaan kismaayo joogno kale qofkii kismaayo jooga waxay ku sameyn lahayeen bal qiyaasa kuwa gariiraya bidba aniga maalin waxay ugu yiri waxaan kuugu imaanayaa Calgary masaajidkan kuugu imaanay ninkaasi I believe inuu dhiig kar qabo marka saacadaas maxay yeelay Ahmed Madobe wax laga sheegay nimbu u fara baxsanaya wax ka sheegayaa nin kalena waa difaacaya dad noocaas oo buufis qaba oo intooda badan af maay af Jubaland aan ku hadlin baa wadaga ku hareereysan oo dadka gumaad iyo caqabad iyo dhibaato ku wada dul iyo guri iyo beer minna deyn maya wadacaya waa boobaya dadkii marka bareesharkaas markuu dhismo dadka siyaasiyiinta ah oo kasoo jeeda beelaha uu madaxda u yahay dad badan oo kamid ah waxa laga yaabaa inay bareeshar saaraan een siyaasiyiinta kale madaxweynaha iyo cidi kale oo magaraysa arrimaha loo kule inay pressure iyo cadaad saaraan oo ay yiraahdaan war meeshaan isbeddel baa loo baahan ninkii ma ogola marka isbeddel iyo in la tartamo midna ma ogola marka hadduusan isbeddel ogolayn oo in la tartamo ogolayn een waxa imaanaysa qofkii uu ka shakiyo ama uga shakiyo inuu arintiisa een yaani dacwo ka qabo xukunkiisa inuu diidan yahay waxaasina la dirro dhacaysa walaadiisu Ahmed Madobe waa kursiga waa intaa wuxuu markaa isku dayayaa san sheegi doono oo qoladan reer Puntland iyo iyaga midaynaya in madaxweyne farmaajo laga takhaluso oo isaga meesha laga saaro intuu iyaga meesha ka saarna en dhinaca reer Puntland qadiyadooda waxay u qaybsan tahay laba qaybood mid waa mid dadka shacabka ah en somehow ka gadantay een oo ah eedayn u leeyahay farmaajo midna waa mid personal oo aan dadka loo sheegin waxaan ka hormarayaa midda personalka ah iyada lagu dhisaa iyadoo colaad personal oo shakhsi ah la qabo yaa waxa lagu dhisaa in lagu
qaabeeyo ama lagu manipulate gareeyo lagu hantiyo aragtida dadka shacabka oo reer Puntland ugu ka mid ah. Midda koowaad, dani iyo farmaajo waxa ka dhaxeeya nooc ma friction ba ka dhaxeeya. Frictionkaas dadka hoos waxa wararka aan ka helnay xogta ah waxa weeye xilligii uu tartamayay farmaajo 2016 dani waa tartamayay isaguna kursiga waa la isla rabay. Waxaa dhacday inay isku soo hareen labadii madaxweyne hore iyo farmaajo wareegii labaad. Waxaa la ii sheegay kuraastii dani dhinaciisa jirtay inay aaday dhanka farmaajo oo uu isaga taageeray, isagoo filaya inkastoo aan heshiis la gelin sida aan maqlay wey, inkastoon heshiis la gelin oo aan la wada hadlin oo uusan yacni dalban in wax laga siiyo dowladda imaan doonta, dee waxaad iska qiyaasaysaa markaad dowlad taageertid dowladdiina ay guulaysato inaad wax ku yeelan doontid taladeeda iyo aragtideeda, ma arkaysaa? Baad qiyaasaysaa ood isleedahay waad ku guulaysan doontaa. Arrintaas ma dhicin. Ciladduna ariga aragti ahaan markaan qiimeeyey dowladda federaalka ah waxaa madax ka ahaa oo markaas ka degay ra-iisul wasaaraha nin ay isku reer yihiin Siciid Cabdullaahi Dani oo Cumar Cabdishiin. Puntland waxaa xukuma Cabdoole Cali Gaas. Kursiga wasiirka ah oo reerkaas la siinayo marka waxaa khasab noqotay in la siiyo nin reerka saddexaada saddexda reero kursiga tookaysta in la baalansi gareeyo, markaa saasaa juuxa ku helay kursigii oo waxba ku darsan dowladda oo aan waxtar u geysan farmaajo oo aysan aqoon xataa isu lahayn suu ii sheegay ninka la yiraahdo marar badanna uu ka sheegay meel publica. Maalin bay ku kulmeen diyaarad, way sheekaysteen, wuxuu nin fiican baa la igu kaa sheegay oo wax qabta farmaaja oranaya, haddii aan guulaysto waan kusoo maaragtay qaadanaya waad ila shaqayn doontaa. Saasuu ku marka qadiyadaas iyada ahi waxay keentay oo calaad gelisay Siciid Cabdullaahi Dani. Waxaa u raac ah doorashadii Puntland. Puntland markii la tegay oo doorashadu dhacaysay, anigu waxaan ogahay, xog hoose ku ogahay, farmaajo inuu iska diiday inuu faragelin ku sameeyo Puntland. Inuu ku dooday Puntland waa state dhisan, dowlad leh, siyaasadoodu ay fadhido khalkhal iyo qalalaase inaan geliyo ma rabo. Intay u tageen ragga kambaynarka ah oo qaarkood ay kambaynarka u yihiin Siciid Cabdullaahi Dani oo ay ka dalbadeen taageero iyo rag kaloo tiro badan oo iyagoo dhan rajo ka qaba inay madaxweyne ka noqdaan meesha, inuu iska diiday beer sanad. Xafiiska ra-iisul wasaaruhu xoogaa buu carab laalaadiyay, laakiin xafiiska madaxweynuhu doodaas u keensaday ma rabo. Puntland kursigeedii anaa ku fadhiya, dowlad weeye, system dhisan weeye, khalkhal iyo qalalaase inaan geliyo ma doonayo. Sidaasaa la iga sheegay, anuu farmaajo ma weydiin imana sheegin, laakiin warkaas ay soo gaaray. Waxaa dhacday last minute-kii, daqiiqadihii ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey, farmaajo xaq buu leeyahay inuu ka kaambeyn gareeyo meel kasta oo maamul goboleed ka ah waddanka, maadaama uu madaxweynihii dowladda dhexe yahay. Kaambeynka inuu siyaasadda si nabada qayb uga galo oo tartanka wax ka galo, oo haddii ma garanaysaa cid la taageerayo oo endorsement physically or mentally ama emotionally ay tahay, xaq buu leeyahay, ummaddu ka mid yahay. Siyaasiyiinta han kale oo raba inay wax maamulaan buu ka mid yahay. Marka inuu rag isaga taageersan la soo baxo ceeb maaha, eedna maaha, dembina maaha. Oo reer Puntland hadduu heli karo nin kaloo reer Puntland oo isaga taageersan midaan isaga taageersanayn inuu dhinac ka maro, eedna maaha, dembina maaha, khaladna maaha, waa masale saxa. Waxaa dhacday farmaajo last minute-kii in lagu qanciyey oo asxaabtiisu ay ku qanciyeen inuu jiro nin bannaanka taagan oo doorashadan orod ku qaadanaya, dowladduna ay dan ka leedahay inay Puntland iyo iyadu xiriir fiican yeelato, therefore uu ku khasbay inuu taageero. Arrintaas colaad bay gelisay Siciid Dani, maxaa yeelay isaga maahayn qofkay taageereen, isagana waxay kaga cudurdaarteen kambaynkiisii inay magaraysaa ay rabaan inay ahaadaan inay bannaanka ka joogaan arrinta. Last minute-kii bay soo galeen, hawsha saasay ku galeen. Waxaa la ii sheegay marka inuu madaxweyne farmaajo ka raali geliyey Siciid Cabdullaahi Dani markii uu joogay inaugurationkiisii garow, inuu ka raali geliyey, inuu yiri waxaad yeeshaa niyahu, waan dareemayaa inaan kaa kambayn garaynay, inaan
cid kale taageernay inaanan rabin inaad adigu soo baxdo qof kale aan wadanay. Laakiin waxaan rabnaa, waxaan doonaynaa in aynu ka wada marka koowaad aan kaa raali gelin oo xaalkaa siino inaanu cid kale kugu taageernay oo culayskii meel kale aan geynay. Marka labaad, waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno wixii Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed oo dowladda federaalka anigu aan mas-uulka ka ahay dantooda ku jirta, inaan ka wada shaqayno, inaan isfahanno, inaan wada hadalno, inaan xiriir yeelanno. Waxaan ogahay Siciid Cabdullaahi Dan inuu ballan qaaday shirkaas, inuu ballan qaaday inuu xamar imaanayo March, February bay ahayd markii ma garanaysaa wadahadalku dhacay oo inaugurationka Siciid Cabdullaahi Dan. Waad maqasheen oo publicly buu yiri madaxweynuhu March baan imaanayaa Muqdisho. Ma imaan, Imaaraadku aaday. Imaaraadka haddii uu ka helay alternativena waa ka kaaftoomay. Ciladaas marka personalka ah oo labadaa nin saa uga dhexaysa ayaa waxaa lagu dul dhisay eedeymo loo soo jeediyey farmaajo. Midi waa iska eedeyn aan subjective ahayn, aan objective ahayn, subjective ah. Subjective iyo objective waxay u kala duwan yihiin. Subjective waxaa la yiraahdaa wixii adiga aragtidaada ku dhisan, objectivena waxaa la yiraahdaa wixii la cabiri karo meesha ribo. Laba ku dar waa afar, waa la cabiri karaa. Objective wey waxbaa taabatay waa kulul yihiin, waa cabiri kartaa kulaylkii iyo qabowgii, madowgii iyo cadaankii, saasoo kale. Marka wixii aad cabiri kartid oo cabir kusoo saari kartidna waxaa la yiraahdaa objective. Wixii aad ku dhisaysid aragtidaadana, hadda wax nin la toosan baa nin tuur la leh, adiga wax halkaa kuu ah wax fiican oo shaxshaha baa qof kale waxay leeyihiin waxaan fiicnayn oo shaxshaha ahayn. Sidaa darteed inta badan waa aragti waa lagu kala duwanaadaa qofba sibuu wuxuu arkaa. Waxaa wax lagu dhisay midda aragtida ah waxaa la yiraahdaa oo dadka laga dhaadhiciya waa iska brush guud. Puntland buu neceb yahay, waa dee qofka qalbigiisa galay oo ciddu jecel yahay, ciddu neceb yahay taqaan yay tahay. Cid ogaan kartaa ma jirto. Qalbiga waxaa ku jirta qul laa yaclamu man fi samaawaati walardi lilgayba ila allah, wixii qarsoon cid samada iyo arlada joogta oo og ma jirtoon alla ahayn. Qalbigiisa waxaa ku jira cidda tuhmaysa waa tuhm, aragti weeye, waa dhici kartaa suurtagal inay tahay, waa dhici kartaa inay khaldan tahay. Waxbaa lagu dhisaa, dadkaa lagu buunbuuniyaa, lagu kiciyaa. Taasi waa arrimaha subjectiveka ah. Colaad qabiil baa ku jirta, again cidana ma ogaan karto qabiilkaas iyo innaga colaad baa ina ka dhexayso beri baan xukun ku dirirnay. Marka xukunkiibuu daba socdaa. Waxyaabaha dadka lagu kiciyo oo inflammationka ah ama lagaga caraysiiyo oo lagu karkariyo ayay ka mid tahay. Laakiin qof cabiri kara oo intuu cabiro oo cabir saaro dhihi kara waa saan ma jiro. Qof walbana waa ku doodaya goorta weydiistu isla soo qalajinaya. Maxaad ku daliilinaysaa? Hadda ka hor baan waxa weydiiyey, Puntland buu burburinayaa. Waxyaabaha la dhahay ka mid tahay dadka lagu dhaho Puntland buu burburinayaa. Waxaan weydiiyey afar sana u dhammaatee weli tuulo uu idinka burburiyey iyo meel uu idinka burburiyey ma jirtaa? Iyaduna waa subjective again. Aragti weeye, way saxnaan kartaa, way khaldanaan kartaa inuu rabo inuu burburiyo, laakiin weli wax ma burburin. Waa mustaqbalka maybe inuu rabo inuu wax burburiyo. Yaa ogaan kara? Ilaahay unbaa og. Qodobka saddexaad waxa la yiraahdaa oo ka mid ah ma garanaysaa waxyaabo objective ah baan ku xijinayaa. Dekadii garacad buu diiday, dood layla galay bay ahayd oo marar badan layla galay. Dekadii garacad buu madaxweynuhu diiday inuu saxiixo. Dekadda garacad arigu waa taageersanahay, personally waa taageersanahay, waxna waa ku darsaday. Ujeedadayduna maha inaan lacag ka helo, waxaan rabaa inay hirgasho oo ay wax noqoto oo dadku ay ka shaqaystaan. Laakiin waxay yiraahdaan every coin has two sides, sheeko waliba laba dhinac bay leedahay. Dhinac baad aragteen oo akhrideen, bal dhinac kalena ka istaaga. Haddaad il qalloocan wax ku eegtid, haddee il qalloocan baad wax ku arkaysaa. Il toosan haddaad wax ku aragtidna isla wixii haddaad ku fiirisa il toosanna, haddaad wax toosan baad arkaysaa. Aday kugu xiran tahay sida aad wax u qiimeysa. Quruxda waxaa la yiri waxaa la qiime, waxay ku xiran tahay qiimeynta qofka arkaya. Dekadda gobollada Soomaaliya, shanta gobol maamul goboleed, Soomaaliland dekad bay leedahay, Puntland dekad bay leedahay, Jubbaland dekad bay leedahay, labadan gobolo isku dhow oo Hirshabeelle iyo ma garanaysaa Galmudug dekad ma leh. Dowladdu marka ninkaanu madaxweyne dowladdu oo dhan buu u yahay nin kaliya farmaajo, inuu ka fakaro in hobiyo dekad laga dhiso
oo dekedaas ay iyagu dowlad ahaan taageeraan si ay gobol waliba u helo dalka iyo dadka guud bay dantooda ku jirtaa. Qofkii aragti macquul oo nadiif haysta oo madaxweyne ahna waa sidii uu yeeli lahaa. Marka horta taasi waa qodob. Qodobka labaad, reer ahaan ninkaanu reerkaanu kasoo jeedaa, marka reerkii oo dekeda haystaa oo mid labaad raadinaya dad kaloo aan dekedba haysan, Hirshabeelle iyo magaraysa Galmudug oo aan dekedba haysan, inuu deked iyaga la dhisi waayo oo la qalqaalin waayo waxay keeni kartaan, waa garan kartaan, waa qabyaalad bay keeni kartaa iyo colaad. Waxaynu ku fiicnaan jirnay bay ka mid tahay iyaga siiya, reerkaa u daaya, war dadkan ehelka waxma haystaana wax tara, waxyaabaan ku fiicnaan jirnay bay ka mid tahay oo ii muuqata inaan halkaas aysan qodobkaasi uusan wanaagsanayn. Qodobka saddexaad oo ku jira dekeda garaacad, dekeda garaacad waa private, annagaa iska leh, ganacsi wey. Marka mashruuc ganacsiya, inkastoo la rabo in magaalo walba oo bad ku taala deked laga dhiso ama shacabku ha dhisto ama dowladdu ha dhistee, haddii resourcesku yar yahay, resourceki yaraa waa in lala aadaa meelaha public ah. Anigu haddaan iskuul dhisi karo, iskuul dadkoo dhammi ay wax ka qaataan, wax ka dhigtaan oo waxbarashadiisa loo siman yahay, miyaan dhisayaa mise waxaan dhisayaa iskuul uu faarax leeyahay ama jaamac leeyahay? Waa iska garan kartaa, ninki waa nin dowlada, dowladdu madax ka yahay, arrintaas waa taas. Maxay arrintan hadda iyo buuqaas kasoo dhashay halkaas? Maxaa loola dan leeyahay doorashada la diidayo, buuqa la kiciyay, maxaa loola dan leeyahay? Waa la ii sheegay, maxaa ka rabtaa ninkan? Waxaa laygu yiri waxaan rabnaa kursiga inaan dhaafino, kursiga inaan dhaafino rabnaa, cid kale inay doorashada hesho. Maxaa ka faa'iidaysaan? Laba qodob baan ka faa'iidaynaa. Colaad aan u qabno aan kaga arsanayno oo taas la buunbuuniyo isugu jirta dad shaksiyan, labadaa nin oo shaksi ahaan ninka ula diriraya oo iyagu dantooda kula diriraya oo dadkii ka gaday inay dantii guud ay tahay mushkiladu, si aan uga aargoosano waa qodob. Hay, qodobka labaad muxuu yahay? Prime Minister baan helaynaa haddaan nahay reer Puntland markii madaxweynuhu uu noqdo reer Muqdisho. Marka koowaad, Prime Minister madaxweyne la mid maaha. Prime Minister waa la ceyriyaa, 10 baa la ceyriyay, 3 baa la eriyay jiray sanadkii. Hadda kii labaad baa fadhiya. Prime Minister waa shaqo appointed ah, waa qof shaqaale, waa qof ka sarreeya, madaxweyne la darajo maaha. Inaad marka madaxweyne inta ceyrisaan aad idinku kursi yaroo ka hooseeya aad qalqaalsanaysaan waa arrin aan fiicnayn. Qodobka labaad, si ay ugu hirgasho arrintaasi oo ay kursiga uga ceyriyaan, waxay leeyihiin waxaan ku qabsanaynaa kuraastii gado. Gado mar waa international oo adduun kalaa loogu hiilinaya, Kenyatiga loogu hiilinaya, midaasoo ah crime. Dhinaca kale marka laga eegana, farmaajaal rabaa in kursiga lagu dhaafiyo. Why? Waxaa laygula dooday muxuu kuraasta isugu dhejinayaa gado isugu dhejinaya? Waxaan weydiiyey, kuraastii Puntland miyuu idinku haystaa? Maya. Maqoladan kale oo Axmed Madoobe reerihiisa kuraastoodiiba ku haystaa? Maya. Kuraasta isku haysataan yaa leh? Reerkiisaa leh? Nin reerkiisa oo idiin sharxan baa jiro marka aad siinaysaan? Maya. Oo Soomaalidu hadda 4.5 bay ku fadhidaaye, idinkuna inaad kuwiinni haysataan, isagana kiisi ku qabsataan, cadaaladaasi maxay tahay? Ninkii ila doodayay wuxuu yiri, wallahi arrintaasi cadaalad maaha, waa cadaalad darro, waana ka xumahay anigu personally, waa ka xumahay. Ma arkaysaa? Laakiin waa taa doodood. Ninkan kursigan dhaafinaynaa, kuraastiisiiba ku qabsanayna. Gado isagaa kasoo jeeda, hadduu kuraastiisii isku aadiyahoo ka haysto, waa inta uu heli karo reerkiisa ka heli karo. Nin walbo 4.5 ku socdaana, dani wuxuu rabaa kuraasta ka imaanaysa Puntland oo dhan isagu soo maamuloo meeshuu isagu rabaa ay aado. Axmed Madoobe wuxuu rabaa intaa magaraysa inay dhankiisa aado. Qoorqoor wuxuu rabaa meeshuu rabaa inay aado. Maxaa u diiday isaguna inuu rabi karo maadaama uu han leeyahay kursigana rabo? Reerahoodii 12 kursi oo ay leeyihiin inuu raadsado, ma karaayin baa, ma ceeb baa? Meeshan 4.5 baa lagu fadhiyaaye, seebay cadaalad ku tahay isagana in wixiisii laga qaato? Idinkuna ay wixiinni haysataan oo aad isku darsataan idinku kiinni iyo kiisiiba. Imaan la'aanta intaa la'eg, adeeru reer Puntland ma geydaa? Taariikhda ma gelaysaa? Taariikhda dambe ma gelaysaa? Colaad iyo eel ma reebaysaa? Eel aan harin iyo colaad ma reebaysaa? Mayna qabataa marka haddaynu nahay reer dhan inaan ku daawanno niman iyagu iskood u hardamaya oo dantooda ka dhex arkay ninkan inay kula diriraan, innagoo dhamma inaan dabada gadaal ka istaagno, iyaga taageerno, aan u sacbino balaayo, intuu wax akhriyo qashino saa u daldalo, wixii uu akhriyayay maalintii wa Siciid Cabdulaahi Deni oo kale intuu ku hadlo, haddana inaan u sacbino. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, heshiiska waa soo dhoweynay ay hadda leeyihiin, waana ku khatimaya, heshiiska waa soo dhoweynay, aynoo inay ka xun yihiin aysan soo dhoweyn. Dad heshiiyey oo colaad ka hortegay oo magaraysa dhibaato baajiyey in lagu farxo weyn,
in laga xumaado maaha. Waxaan aad iyo aad ula yaabay dad aad u qaylinaya oo ku faraxsan in xamar balaayo ka dhacdo. Sidii Cabdullaahi Dani wuxuu yidhi mudaharaadka xamar waa sharci, waa in lagu dhaqmaa. magaalooyinkii Puntland oo dhan inta la yidhi mudaharaad baan samaynaynaa si loogaga jawaabo taas uu isagu barmood garaynayo buu askarsa ugu soo wada daadiyey. magaalooyinkii oo dhan hadda waa xero military. Puntland oo dhan waa xero military, garoowe iyo boosaaso iyo gaalkacyo iyo askar baasaa u wareegaysa iyo magaalooyinkii oo dhan. adigu waxa aadan la rabin magaaladaada inaad xamar la rabto oo aad burbur la rabto oo ay dagaal dhaco, waad ogtahay nimanku markay dhahaan waa mudaharaadaynaa security iyo askar bay wataan. askartoodii askar kale oo aysan shuqul isku lahayn bay iska hor imaanayaan oo nabadda sugaysay oo dowladdii ahayd oo meesha joogtay. laba askari oo aan isku dowlad ahayna meel ma wada joogi karaan, laba qoray oo iska soo horjeeda meel ma wada imaan karaan. inaad arintaas culays saartid dhinacaagina aadan ogolayn in qof hadlo, dictatorna aad cid ku sheegtid, subxaanallaahi waxyaabaha qaarkood waa laga xishoodaa. atanhaa can khuluqin wata'ti bimithlihi caarun calayka idaa facalta cadiim. ma akhlaaq baa reebaysaa oo leedahay yaan la samayn, adiguna iyadii baa ku dhaqmaysaa la imaanaysa, ceeb weeye arrintaas. dictator sifaadkiisii oo dhan wuxuu ka muuqdaa Puntland iyo Jubbaland, juuq ma dhiga, iyo Somaliland. miidiyuhu ma hadli karo, qof shacabi ma hadli karo, dowladda lama dhaleecayn karo, lagama hor imaan karo, xabsigaa liinta lagu cabay, wiilal yaryaro wariyayaala xiran, Bhutan iyo Kilwe labaduba waa xiran yihiin. waxay u xiran yihiin maxay tahay? dembi ma ay gelin. journalism is not a crime. dembi ma ay gelin. waxay uun soo tabiyeen wararkii caalamka ka jiray, meesha ay joogaan wixii ka jiray war ahaa bay tabiyeen. midii dadku wuxuu la dhex qaaday mikrofono wuxuu weydiiyey aragtidooda ku aadan khudbadii nebi, khudbadii ninka la yiraahdo Cabdullaahi Saciid Cabdullaahi Dani, kan kalena mudaharaadkii garowu duubay. marka arrintaas iyada ah na waad arkaysaan oo ummaddu waa u jeedaa. waxaan ka rabaa marka reer Puntland kulligiina aamusanina, afkana ha xiranina, ilaahay baa idinkula xisaabtamaya. ninkaagu markuu gar daran yahay unsur akhaaka waaliban ow madluuman qabo. Saciidani waa khaldan yahay. ninkan kursigaan dhaafinaya, midda kale oo aan ku khatimayo, kursigaas reerkaas aan anagu nahay oo ma jeerteen, ma gayaan, mana holiyaan, iskumana dayaan madaxweyne noqdaan, mana arkayaan, waa iyadaan arki mayaan. waagii laga baxo qabyaaladda oo 4.5 laga baxo, xarashkaa loo wada hayaa, qabaailku waana ka badan yahay, minority bay ka yihiin, 12 kursi bay leeyihin, arki mayaan. si aysan marka maadaama aysan iyagu arkayn, yay u qoonsan ciddii kaloo helaysa oo iyagu aysan caqabad ku noqon, ceeb weeye. ninkan tolna waa tihiin, ma garanaysaa, waana nin Soomaaliyeed oo muslina. marka laga soo tago waxaasoo dhan lasoo dhaafana, nin ka fiicani uma soo marin qaranka Soomaaliyeed. meesha uu gaarsiiyey soo far cid ka sare ka fiicani hadeer intii burbur ku dhacay ma soo marin. marka inta la heliyo qof isaga dhaamo ka wanaagsan, kursiga ha dhaafinina, ummadda Soomaaliyeedna ha dhaafinina, isagana ha uqoonsanina, idinkuna ha ku aamusanine ha laga qabto. raggaana hadday ninka rifayaan oo isugu tageen ka qabta oo celiya oo odayaashii iyo simadii iyo cuqaashi inta ka cadaan, ninkan qabta oo waxaa tiraahan weliba ninkan yaroo dhallinyarada ah waxaad arkayseen buu ku hadlay, oo he was unfiltered, xataa yani been iyo runba waa isku daray, ceeb iyo shaxba waa ku hadlay, qabaa'il buu saa madaxa isugu geliyey, isaga iyo reer hebel baa yani reer hebel saasaan u galay, kuwa qaylinayo lahaa waana la addoonsadaa, waa oo maxaa la idinku addoonsadaa, nin baa jooga villa Soomaaliya aan reeraha iyaga ahayn, kuwa saa u caqli xun oo masaakiin oo aad u yar, inkastoo ay yar yihiin, haddii la dhaho garanaysa saasuu idin soo yiri soo janis helmay oo akhriyi jiray, nimankii akhriyi jiray oo social media ka akhriyi jiray reer hebel reer hebel reer hebel, haddaad adigu u bilowdid adoo mas-uul ah oo meel madax ka ah, xaggee arrinta ku dambaynaysaa? kelmadaasna waa la isweydiinayaa aakhiro, been inay tahayna waad ogtahay. ilaahay subxaana watacaala inta ka cabsataan reer Puntland sida isu dhaama oo odagiina qabsada, khayr badan baa idin rajeynaya. sidoo kale reer Jubbaland, salaamu calaykum waraxmatullah.